boosaas waa la socotaan ayaamihii u dambeeyey. Dad badan ayaa laga shakisan yahay inay cudurka u dhinteen oo aan laga war hayn oo xaafadaha ku dhintay. Dad badan oo jiifa xalay waxaa lay sheegay, dad badan oo hadda tacbaan calaamadina ka muuqdaan. Cudurkaanu xaqiiq weeye inuu gobolkan soo gaaray, gaar ahaan magaaladan soo gaaray, dhibaato baanna ku hayo. Dad badanna u geeriyoodeen. Waxaa la rabaa in aad taxadar badan muujisaan, in dadku kala fogaadaan, in qofkii cudurkaa laga shakiyo ama qofkii xanuunsan, xataa dadka haya, dad badan oo dadkaa dhintay haye baa la sheegayaa oo magaalada jooga. Waxaan leenahay dadka ayaan mujtamaca lagu sii dayne, ha yimaadeen xarumaha karantiinka, cudurkii ha iska baareen, ha laga qaado waxyaabihii loo baahnaa. Runtii waxaa la rabaa taxadar badan in la muujiyo. Meeshan geeri baa taalla. Hadda geeri dhimasho hadday jiraan iyo cudur aan dawo lahayn, waad garan karaan dhibta ay leedahay. Cudur hadduu kugu dhaco la iska daweyn karo waa wax la gartay, laakiin cudur aan dawo lahayn ayaa meesha yaalla oo dhimasho xambaarsan waad loola socotaan, oo dadku hadda degdeg bay u dhimanayaan. Waxaan leenahay marka yaan arrintan laysku sii dayn. Ilaahay baa inoo maqan subxaana wa tacala, ilaahay baan baryi doonaa, laakiin dowladdiinu diyaar bay dadka u tahay. Wax badan baa la diyaariyey, intii karaankeeda waa u jeedaan dadaalada la sameeyey ama madaxweynaheennu sameeyey inay dawadiina soo gaadhay, gaar ahaan gobolkan loogu talagalay iyo magaalada Boosaaso oo lagu rakibi doono. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad qofkii calaamadaha isku arka uu degdeg u yimaado xarunta karantiinka ee dadkan loo sameeyey. Waxaan idinka codsanaynaa lambarkan hadda sheegayay 5 1 2 2 3 3 inuu degdeg ula soo xiriiro si gurmad caafimaad loogu soo sameeyo, in dadka laga dhex baxo. Waxa weeye cudurkan waa halis, dhib buu soo wadaa, waad ogtihiin. Ma wax rabtaan walaalayaalo? Horta wixii ilaahay qoray baa dhacaya, laakiin hadda dhibaato weyn baa jira. Waxaa la rabaa dhibaatada inaynu ka hortagno, inaynu magaranaysaaye dadkeenna badbaadinno. Waxa weeye ummad Soomaaliyeed baynu nahay, dalkeennu burbur buu ku soo jiray 30 sano u dambeeyey, imkaaniyaad badan aynaan haysan baa jira. Marka si ilaahay inuu ka badbaadiyo cudurkan, waa inaynu mar walba aynu taxadarraa, gacmaha dhaqnaa, si dadku u badbaadaan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii garab taagan dadkan. Dadkii meelaha wax sheegsheegayo lahaa waxbaan yacni halkan wax lama keenina. Hadda waxaan leenahay waa ujeedaan mashiinkii baa la keenay oo runtii aada qaali u ahaa oo halkan lagu baari doonaa. Qalab kaloo fara badanna way imaan doonaan haddii ilaahdmo way soo socdaan. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.